calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada arbaca ah wada baxaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya fadeexad culus dokumentir cusub oo la helay Fahad Yaasiin oo walaashiisa laga dhigay agaasimaha hay'adda batroolka federaalka Soomaaliya isla markaasina waxa uu doonayaa hantida ummadda Soomaaliyeed ee shidaalka ku dhulka ku jira inuu ku dhaco walaashiis waxaa soo baxay khilaaf xoogan oo ka dhex taagan wasaaradda batroolka ee xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu tallaabo yaab leh qaaday wasiirka wasaaradda Cabdirashiid Axmed Maxamed oo qaraabo ayeen Fahad Yaasiin خلاف كاني ايا سو بلاودي كدي مركي وزير عبد الرشيد احمد محمد او هل مر وزارة دك اريي لح مسؤول او وزارة دك ترسن ايا دا وقار كميد اهي لغو اريي ورقات كسو بحري ريز الوزارة روبلي الى وريد اللو كل سون يهي ايا علن سيدا ميديا او شيغي ان امركا حلق قادس تاو لها اقاسما نسا فهد ياسين فهد ايا روبلي امركو سيي ان او سيد دك دك اي حلق اوغو قادو مسؤولين تمقع يودة سو سعودة او جيد كاوغو وينا اي تهي ان هيد دك عن تلو جليو فهد ياسين ولا شيس حليم السعديو سليبان حاج داهر او احا ويني الما ادير لاه فهد ياسين حاج داهر بلس استعماش مقع اي كسو قشي دل كاسي مريكان كا عاش عثمان احمد علن سيدا ميديا يا وحا اصورة قشي ان اي هشو مقع يدا مسؤولين تا او وزير كا كا اريي وزارة دا وحينا كليهين كو حقهيه جوكتا دا وزارة دا بدرول كا جمال قاسم مرسل لابو اغاسي مهقو دا وزارة دا بدرول كا كرر شكري دومي سدح مدح النظامين تا وزارة دا دكتر عبدالله حيدر افر مدح فرصة مدى وزارة دا عبدالقادر ابيكر شن مدح واحدة شرعية دا وزارة دا ابو كات داهر لح اغاسما هيدا بدرول كا ابراهيم علي حسين اغاسما هيدا ايا اساقا سيگار اهي وحو حلقا اغوا يي قوان كا صوبا حي ريز الوزارة روبلي وحانا لغو بدلي عاشا عثمان احمد او الما ادير لا اهتليها نسا فهد ياسين حاج داهر اغاسما ايا كو مقا عاوان تيغريتو مدحوين شرعي اهانا ريز الوزارة روبلي كما قادي كرو حلقا مسؤول لغو مقا عاوان تيغريتو مدحوين وزير كا ايو مسؤولين تلغا اريي وزارة دا ايا وحي حوك تشيغيسا انا يسكو قبتين عدة soo galeysa heshiisyada bixinta ruqsadaha baarista sahminta iyo soo saarista shidaalka dalka Soomaaliya mas'uuliyiinta xilka laga qaaday ayaa waxay ku doodayaan in hay'adda batroolka ay u madax bannaanayd qabashada shaqadan balse wasiirka uu faragelin ku hayay sanadihii dambe taasoo keentay inuu ugu dambeyn qaado tallaabadani oo lagu tilmaamay mid aan sharciga waafaqsaneyn waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafkani taagan waxaana dhowaan la filayaa inuu kulan dhex maro guddiga khayraadka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiir Cabdirashiid waxaana laga wada hadli doonaa sababta keentay khilaafkani iyo sida loogu gudbi karo si kastaba ha ahaatee Fahad Yaasiin oo si weyn u danaynaya in walaashiisa booskaasi ay ku fadhiisato ayaa markii la sahmiyo shidaalka dalka isla markaasina kaliged ay noqoto mid wax kasta maamuli doonto si kastaba ha ahaatee Fahad Yaasiin ayaa gabadhaan ilma adeertiisa ah gacanta u geliyay hantidii qaranka ee laga soo saari lahaa dhulka Soomaaliya dhinaca kale Kenya oo war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii balad xaawo markalana ka soo hadashay dawladda Kenya ayaa si toos ah ugu jawaabtay eedeyntii kaga timid Soomaaliya ee la xiriirta inay qayb ka noqotay dagaalkii balad xaawo ka dhacay waxayna sheegtay inuu dagaalkaasi yahay mid dhex maray Soomaaliya oo keliya wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Kenya Fred Matinaki ayaa sheegay in dagaalka dhacay uu dhex maray labada ciidan oo Soomaali ah isla markaasina aysan wax shaqo ahay ku lahayn dawladda Kenya Kenya wax lug ah kuma lahan dagaalka mana jirin cid ka tirsaneed ciidamada oo dagaalkaasi ka qayb ahaa kana tallaabay xadka Soomaaliya ma garan karno waxay arrintaasi ula jeedaan dagaalka waa mid Soomaaliya u dhexeeya ayuu yiri wasiirka jawaabta ka timid Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli dawladda Soomaaliya ay si cad uga eedeysay dhiggeeda Kenya inay soo hubaysay waxa ay ugu sheegtay maleeshiyaad oo soo weeraray magaalada Balad Xaawo jawaabta ay bixisay Kenya ayaa ah mid toos ahi oo ka duwan tii darrad oo ay ku gaabsatay kaliya inay walaac ka muujisay xaaladda ka jirta magaalada Balad Xaawo oo dhaca xadka labada dal dhinaca kale maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaalka dhacay gobolka Bay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa weerar ku qaaday deegaanka Saydheelo oo ka tirsan gobolka Bay halkaasi oo ay
ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab taliya qaybta booliska gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Gaashaanle sare amiin maxamed daruur ayaa sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay halkaasii ugu geysteen Al-Shabaab ayna deegaanka iminka ay gacanta ku hayaan howlgalkani waxaa qaaday ciidamadeena waxaana uu ka dhacay deegaanka Seedheelo waxaa halkaasii lagu dilay 7 ka tirsan Al-Shabaab deegaanka hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda shacabkuna waa laga dul qaaday dhibaatadii ayuu yiri amiin fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xaaladda caafimaad madaxweyne Farmaajo oo laga deeriyay isla markaasina in muddo ahi aan saaxadda lagu arkin madaxweyne Farmaajo ayaa muuqiisa oo la arko u dambeysay 18kii bishaan Janaayo waxaa muddo ka badan isbuuc aan la arag madaxweyne Farmaajo waxaana mas'uuliyiin badan oo ugu tagay in ay la shiraan loo sheegay in aanu cidna qaabili karin madaxweyne Farmaajo ayaa muuqiisa oo la arko u dambeysay 18kii bishaan Janaayo sida ilo wareedo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen calansida media madaxweyne Farmaajo ayaa bannaanka ugu soo bixin hoygiisa muddo ka badan isbuuc lamana uga sababta waxay ilo wareedyada intaasi ku dareen in shaqaalaha ka shaqeeya guriga madaxweyne Farmaajo laga qaaday dhammaan telefoonadii laguna amray in ay seexdaan filla Soomaaliya ilaa amar dambe taasoo laga cabsi qabo in ay bixiyaan xog ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweyne Farmaajo waxa keliya oo loo ogol yahay in ay hoygiisa madaxweyne Farmaajo ay galaan waa 2 dhakhtar oo Turki ahay waxaana la mamnuucay in ay yimaadaan dhammaan siyaasiyiinta doonaya in ay arkaan madaxweyne Farmaajo waxaana 2 jeer hoyga madaxweyne Farmaajo laga celiyay ra'iisul wasaare Roble iyadoo loo sheegay in uu madaxweynaha aanu cidna qaabilaynin isla markaasina shir degdeg ah uu ku jiro si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa shaki badan ku abuurtay maadaama madaxweyne Farmaajo tan iyo 18kii bishaan aanan hal sawir laga arkin ama warbixin xaaladda madaxweyne caafimaad haddii uu fiican yahay iyo haddii uu xanuunsan yahaybo dib ka daawo calansida media dhinaca kale Soomaaliya iyo Qatar oo ka shaqeynaya isku xirka suuqyada shaqada ee labada dal wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Duraan Axmed Faarax oo booqasho rasmi ahi oo 3 maalmood ahay ku gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa la kulmay wasiirka horumarinta maamulka shaqada iyo arrimaha bulshada dalkaasi mudane Yuusuf bin Maxamed kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga dhismaha awoodaha waxyaabaha dowliga ah isku xirka suuqyada shaqada ee labada dal iyo furitaanka suuqa shaqada Qatar wuxuu muhiimad u lahaa kulankani dadaalada aan ku doonayno inaan ku xoojino awoodda hay'adda dowladda gaar ahaan shaqaalaha ayuu yiri wasiir Duraan oo intaa ku daray Qatar waa dal muhiim u ah fursadda shaqooyinka hadda waxaan kala xaajoonay xirfadayaasha iyo shaqaalaha Soomaaliyeed in loo furo suuqa shaqada ee dalkaasi wasiir Duraan waxaa socdaalkani ku weheliyay saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyadoo muddo ay halkaasi ku sugan yihiin kulamo la qaadanayaan saraakiisha sarsare ee dalkaasi dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo warbixin loo gudbiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa warbixin ka dhageystay guddiga loo saaray in ay ka tala bixiyaan sida ugu habboon ee maamulka gobolka Banaadir ula wareegi lahaayeen xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee ku yaala magaalada Muqdisho kulankani waxaa goobjoog ka ahaa 2 guddi oo ka kala socday gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawsiye Abi Karnuur waxaana warbixin looga dhageystay guddiga kulanka waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwo Fawsiye Abi Karnuur oo tilmaamtay in guddiga ay shaqo wanaagsan hayaan ayna soo bandhigeen qaybtii ugu horeysay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ammaanay warbixinta guddiga soo gudbiyeen isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay maamulidda xarumaha caafimaad ee gobolka Banaadir lana horumarin doono ayuu yiri Cumar Finish calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid